ನಿಕೋಲ ವಾಯಿನೋಡಿಂತ ಕಸರಿಗೀಸ ಈ ಐದಮದೀಸ ಈ ವಹ ದಹ್ಯಾಲೋ ಡನ್ ಅನ್ನಗ ಅಯ್ಯಲ್ಲ ವರೆಗೇನು ಕಿದಿಬ್ನೆ ಮೆಹನಾ ದೂರ್ಕು ಹಲಗು ಕೇನ ಮೇ ಕಬೀಲ್ ಕೀಗ ಗಯಾತು ಅದಿಗ ಅನಗ ಮಹಾಂಕ ಕಾತೆ ಫರ್ತಹಾದ ಈ ಐದಮದಾದ ಹಿಲ್ಲಿಗಾನ್ ಉಬ್ಬಾದೋ ವಾ ಇನಾನ್ ಕಾಹೆಲ ಕಸರಿಗಾದ ಈ ವಹಿ ದಹ್ಯಾಲ ಅದಿಗ ಕಾದ waxaan ka dhigayaa hogamiyaha ugu sareeya soo hadal markii aan cusmaan raadinayne fallaar ayay roob nooga dhigeen ciidankii oo idilna meesha ayay ku dhinteen waayahay adiga maxaad u dhiman wayse cusmaan miyaa sidaan kuu soo galay ma arkin qofku ahaa aaway farmaan iyo kunuur way dhinteen il badanaa mikyaan nikola waa inaad soo dishaa mana rabo in aad soo kuul daraysato waayahay giihaato mii sheegi kartaa sababtaad ugu wareejisa orhaan malhuun sidee ugu ogolaatay ayaga inay baxaan magaalada sugud khatar ayay ku jirtaa sidee u ogolaatay wiilkayga khatartaas in la geeyo marwa malhuun waa orhaan hooyadiis sidee marka aniga ugu diidaa middeeda kale soo ma ogid wiilkeeda inta ay ka fikirayso malhuun canugeeda hadday ka taxadiriso hogaamiyaha warkiisa ayay maqli lahayd aaisa adiga maanta inaad fasaxda ma ahan waxba hay difaacin dadkaas hadda maxaan sameeyaa adiga miyaa ku difaacaa mase wasiir ayaan difaacaa soo ma ogi dadkaas walaalka cadowgiisa in ay yihiin adigana dadkaas miyaa garab siinaysaa hooyada iyo walaasha baxar ayay ku jiraan adigana waxba uma qabanaysid marka garab miyaa ku siisiiyaan mangooliska ilaa iyo hadda zaguud ayay joogaan adigana wasiir ayaa ka daba socotaa waxaad ii sheegtaa xumaatadaada miyaan garab kugu siiyaan hadal dambe afka ka soo baxa maraba dhegagina maqlaan aisha orhaan haddii ay wax soo gaaraan waxaad ogaataa aisha marnaba inaan ku dhaafeen ciqaabtaadaan ku marsiinayo kandaas cunug hooyadiisa laga fogay miyaa naxariis dareemaya gunduus ilaa go'aankaaga aad wax ka beddelaysana ma laga yaabo marwa malhuun cunugaas dib dambe qabiilka inay ugu soo celiso go'aankayga waan beddelaa aisha wax taga tigsimaad ma leh anigana ma ogolay wiilkan adeerku ah meeshaas inuu ku sugnaado aniga ma difaaci karo eedadii saljaan iyo dumaasiyaalkayga weliba igoo qabiilka ka maqan waan ogaa waxaan sameeyey wax wanaagsan maaha balse waxaan jeclaa in qabiilka lagu soo celiyo waxaa igu ballan ah xal walba iga ku qancaan inaan sameeyo weliba amaradooda aan qaato waxaan kaa codsanaa inaad dib ugu soo celiso qabiilkooda orhankan adeerku intuu meeshaan